dhibaatooyinka uu leeyahay marka qayb ka mid a weeye sheekh su-aasha aan ka doortay su-aalihii nala soo weydiiyey waxa weeyaan waxaa la yihi shaydaanku facebook ma samaysan karaa bismillah alxamdu lilah su-aasha oo kooban haa u samaysan karaa shaydaan magaca la yidhaahdo aadamana waa noqon karaa jinna waa noqon karaa ilahay qur-aanka soo ma dhihin shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkuba facebook waa samaysan karaan waa kow mid labaad nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu aleyh alihi wasalam inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa idiin iman doona shayaadiin suuro aadamay isu soo yeelay wuu istaagayaa wuu wacdinayaa dadka waxaydaan weligiin maqal oo la yaab lehna waa idiin sheegayaa markaad soo baxdaan qofku wuxuu dhihi maanta waxaana wacdiyey nin wejigiisa ugu yaallo laakiin magaciisaanan garanayn wejigiisa iguma cusba ninkan waan arkay horey waan u arkay cid taqaanana ma leh facebooku yaa yaqaana dadka waxaan wada magacyada wata hadduu kun magac la soo baxo oo kun facebook samaysto maxaa diidaya wax diidaya ma jiro marka shaydaanku abwaabta baadiyeynta uu samaysan karaa wejiyo badanna waa ku iman karaa taa waxaan uga faa'idaysanayaa marka waxaan aan arka dhahaysaan ee wax la fidinayo ee wax walba dalaqis ka dhahaysaan dee shaydaan ahaayaana waruma haysaan jin iyo jaan ahaayaana waruma haysaan jinkuna aadama intuu iska soo dhigo shaydaankuna waa iska soo dhigi karaa soo nabiga xilligiisiiba shaydaan oo iska soo dhigay nin miskiina oo bakhaarkii sadaqada guranaya waardeenaya abu hureyrasa ku qabtay ma saddexdeen uu qabtay markii dambena ayaad kursi waan ku bari uu yidhi sadaqa ka huwa kaduubu nabu dhihi jiray shaydaan buu ahaa dad buu iska soo dhigi ilaa intuu suud kuu soo xidha ama qamiis kuu soo xidhu koofeed kuu soo qaadan shaydaankii duurka jiray maaha ka nagu daran shaydaan masaajid ka wacdeeyaa oo magaciisa la aqoonin wejigiisa laakiin kugu yaallo daba aakhiru zamaankii ma daro billahi towfiq